open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxay ahayd subax hore anigana iskuulkii u socday, xaafadda iskuulkana cabaari isu jiraan, telefoonkayga game ku dheelayay. Wax yar kadib waxaa arkay nin waayeelo baskeel wato meel dheer ka soo socdo. Anigana waa istaagay markii dambe, asagana wuxuu igu yiri, ha iga baqanin kuma dilayay. Wuxuu igu yiri wiilkaygii aan jeclaasay tahay subax wanaagsan. Wax dhibaata kuma geysanaa anigana aad baan u naxsanaa. Sidoo kale iskuulkan ka daahsanaa anigoo raba inaan ku dhaho iskuulkan ka daahay. Ayuu wuxuu igu yiri war ka kac warya cawska. Markaasaan naxay. War waxa ma maqashid miya? Markaasaan ka kacay. Haddaba wuxuu igu yiri kabi ka wasaqeynayaan. Oo iskuul soo ma u socotaa adeer iskuula u socdaa maxaan ka caawiyaa? Maya dhibaato ma lahana or iskuulkaada aad. Oo adeer magaca adiga? Magaciisu wuu ii sheegi waayo. Wuxuu igu yiri ee waxaa jira wiilalaa abti oo ahay gaarigooda waa bilaashidaale lacag ma haysaa? War adeer ma hay lacag maxaa kaa qaldan adiga? Haddana wuu igu soo celiyay war lacag iska barbaar. War mandhocyo mandhoc u dhal iskuula u socdaaye na dhaaf. Anigoo sii socdo gadaalaa soo fiiriyey ninka inuu taagayay in kale woowalloma meelow maraa garan waayo. Cabaar kadib waxaa arkay shil weyn inuu galay baskeelkiisana inuu meesha ku burburay. Waa ka xumahay duqi wuu dhintay. Anna ilaa maalintaas riyadu igu imaada duqan. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiina. Holac Somali TV haddaad ku cusub tahay. Subscribe dhe gambaleelkana furo si markaan wax soo dhigaysan ku dhaafin. Kun subscriberna na gaarsiiya. Wax yaraa nooga dhiman. Aada u mahadsantiin.